halkan waa maqaayadda Luul Yemeni ee magaalada caasimadda ay Muqdisho, gaar ahaan waxay ku taalaa degmada Xamar Jajab. Kowdii iyo barkii duurnimo oo maanta ayaa faafka hore iridda waxaa isku qarxiyey qof ismiidaamiye ah. Khasaaraha rasmiga uu qaraxaasi ilaa hadda geystay ayaa lagu sheegay 3 qof oo dhimasho iyo 1 qof oo dhaawac ah, halka 3 qof ee dhimashada uu mid yahay kii ismiidaamiyey ee qaraxa geystay, labana ay yihiin waardiyaashu waardiyeenaya maqaayadda. Ciidamada ammaanka ayaa isku gadaamay goobta uu qaraxa ka dhacay. Afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa warbaahinta ugu warbixiyey, isla markaana u faahfaahiyey khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay qaraxan. 3 Agoost 2020 degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, maantay abaara 7 iyo qadar 30 daqiiqo ah ayaa qof ismiidaamiye ah oo ka tirsan qolyaha argagixisada ah ayuu wuxuu isku qarxiyey maqaayad la yiraahdo Luul Yemeni oo ku taala degmada Xamar Jajab. Ujeedka isqarxiyaha ayaa ahaa inuu gudaha u galo, isla markaana sida aan ku baranay argagixisadu ay khasaaraha kordhiyaan oo dad badan dhibaateeyaan. Falilaahi alxamdu, waardiyihii maqaayadda ka shaqeynayey oo aad u feejignaa ayaa u diiday inuu gudaha galo. Iska caabin kadib, isqarxiyihii wuxuu isku dayay inuu gudaha galo, way iska celiyeen. Meeshaas ayaa qaraxii ka dhacay iridda hore maqaayadda, sida u jeedaan gudaha uma uusan gelin. Halkaasna khasaare waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac bale. Waxaa ku dhintay 3 qof iyo 2 kale oo dhaawac ah. Saddexda dhimashada ah waa ismiidaamiyihii ama naftahalligihii iyo 2 ka tirsanaa waardiyihii maqaayadda. Waxaana ku dhaawacmay 2 qof oo kaleeto oo goobta kaag dhowaa. Wax khasaara ma aysan gaarin dadkii gudaha ku jiray. Halkaas ayaanan khasaaraha maanta uu ku ekaaday. Sida kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada kale ee qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan heeganba waxa ugu jirnaa in aanu ka hortagno yareyno falalka argagixisadu ay markasta u qorsheynayso inay dadkeena gaarsiiyaan. Marxuum Cali Cumar oo ka mid ahaa waardiyaasha ku dhintay halkan oo ah maqaayadda Luul Yemeni ayaa waxaan kula kulanay walaalkiis, waxaanu inooga waramay dareenkiisa. Hayo, macnaha waa fiicanahay meesha walaalkay ku dhintay. Innaa lillaahi innaa ilaahi raajicuun. Maqaad meeshaan isagoo ka shaqeeyo qaraxaas ku dhacay, anigana hadda la isoo sheegay. Hadda imid askarta celiya si badan, askarta waa laga soo furdaamay. Maydkiisu waa arkay madaxiisa anka waana kala googo'an yahay. Madaxiisu anka qayb badan ka dhaawacna qayb ka arkay waa qosoo waa asagii. Hadda baabuurkan uu saaran yahay oo walaalkay ugu hooyo ah oo nin weyn ah, Cali Cumar Warsame. Adiga meeshaan ilaa 2 sano camal ka shaqeynayo. Anigana waxa la Cabdulla Cisoon Cabdulla isku hooyo isku abba maahan. Waxa la isoo sheegay. Jawiga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa muddooyinkii la soo dhaafay ahaa mid xasiloon dhanka amniga. Safiir Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho.